dowladdu xataa dhaqaale hadda ma haysato, waa laga jaray nidaamyada dhisnaa dhan waxay istaajiyey Puntland markay ka baxday. Marka laba sanaa sheegaysa ay hal sana xataama sii jiraysa dowladda Muqdisho. Arrinta marka xasaasi waa hadda dowladdii ugu muhiimsaneyd oo maxaa la yidhahdaa ka qayb qaadata xataa isbedelka madaxweynaha dowladda hadda jirto Puntland qayb weyna ka ahayd dhalinteeda, doorashadeeda, kharashka ugu badan ay ku bixisa in xasan sheekh la doorto. Marka waxaa la rabaa walaalayaal inaan magaranaysa la xaliyo probleemka ku soo laabato madasha, ku soo laabato xiriirka gobollada kale, galmudug camal xiriir fiican la leedahay. Sidii ay u baxday galmudug xataa stable maaha, gobolladii kale stable maaha oo shanta ahaa. Marka dowladda dhexana stable maaha, kharashyadina waa sii guayaan. Marka kalsooni daradaas meesha ugu bixi karto baarlamaanka askale, baarlamaanka waxaa la rabaa marka la furo inuu step istaagaa la rabaa oo arrimaha security garab siiyo, faceka labaad in la galo, Puntland-na la xaliyo problemkeeda. Markii ay arrintaas dhammaato, arrimaha masiiriga oo dhan gadaal iskaga dhigo, maba dowladdan maba dhexgeli karta oo presidential arrintaas nooma taalo. Arrinta dasturi waa conventionka la qabana, conventionka soo saaray, ma rabno gobolladii iyo dadka inay isdagaalaan. Marka national convention waaba laga leexiyaba siyaasiyiinta iyo systemka noo dhisanna. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan kusoo laabto soo jeedintooda baarlamaanka istaajinaya si fudud. Baarlamaanka labada baarlamaan wali baarlamaanka hoose xoog badan, baarlamaanka hoose la rabaa intuu istaajiyaado. Arrintan waxay sii keenay meesha hadda sii joogno nidaamka afarta xataa waa sii kala jabayan iyo dowladda dhexe. Marka waxaa la rabaa weli gobolladii lama xoreyn, xoreynaa socoto, waxaa socoto admiska oo guurooyo, waxaa socoto security problem magaranaysaa wadamadii gobol xasoo galayo, waxaan ka wada operation adag bilaabanaya. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaa in baarlamaanka ragga hadda meeshan ku jiro oo odayaasha ah inay si seriously ah anna waa ugu waxay labada gudoomiye waa diideen hawshan hadda inay ka qayb qaataan, waa loo yeer inay consultation code weyn ogaayeen waxaan inay khaldanayeen. Marka waxaan rabaa inaa baarlamaantariga systemka oo aad u shaqeeya marka la furo arrintaana kulligeed oo laalo oo istaajiyo aad ka shaqeysaan magarata oo saxo Puntland-na iyadoo joogto wixii la gaaraya la wada gaaro. Xuseen Ciidiid ka jawaabo, laakiin Xuseenow hal su-aalaan rabaa inaa ku raaciyo. Aqoon yahan adigoo la socdo maanta baarlamaanka heerku marayo, aadna aad ugu soo shaqeysay dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, mataqaanaa CV-gaaga markaa noo sheegaysay, maxaad isleedahay waa baarlamaanka Soomaaliya doorkee isleedahay waa loo baahan yahay inuu ka qaato saxidda qaladaadka hadda NCC-ga iyo executive branch-ga ay sameeyeen, iyo si mataqaanaa aysan dib danba qaladaadkan oo kaleeto oo qof ama mataqaanaa entity uusan u assume garaynin ama uusan mataqaanaa u xaabsanin awoodihii baarlamaanka u lahaa? Soo dhowo Xuseen. Waa maasan tahay annaga heshiisyadii aan galno dhan baarlamaanka implied uu ku yahay. Heshiisyadii aan galno waxaa ka mid ahaa waxyaabaha masiiriga inaan iskugu yeerno Soomaali national convention lama qaban. Dib u heshiisiintii ugu dambeysay Nairobi lagu qabtay 3 sano, haddana dowladdii dhan oo hooyada u ahayd Soomaalilandna istaajisay federaalkii ugu horreeyay suubsamayna waa ka maqan yahay. Go-aanaa laiska qaatay arrintaas waxaa weeye waa ogaa aniga hadle madaxda madasha, way isku khilaafeen in la doono Puntland, in shirk la galo maba ahayn Puntland oo maqan. Doorashada suubisa doorashadaay ka soo baxday in haddii xataa inta ka dhici waayo Soomaaliya in la iskugu yeero meelaha muhiimka ah oo dowladda Puntland loogu yeer lagu soo celiyo nidaamkeedii hore, sida oo Xamza oo magaranaysa ra-iisul wasaaraha iyo golihii wasiirada iyo hay-adihii madax doorashooyinka qaran oo dhan waa la suspend gareeyay, waad ogtahay Puntland waa kasoo wada baxay. Marka Puntland-na ma sii jiri karto, korna dagaal kaga socdo oo waxay istaajisay muddo 20 sano ka hor in maxaa la yiraahdaa Soomaaliland ay sheegato madax banaani, ayada ahayd waxa oo xabadka u dhigtay maadaama ay ku dhegan tahay Soomaaliland, awood badan ay ku dhex leedahay. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, haddana wada hadal la socdo. Marka waxaan rabnaa baarlamaanka muhiim wa baarlamentariga marna inaan ka guurin,
presidential waa qaadan karnaa laakiin waxaa jira problemo oo civil war iyo problemo burbur nationka dhanba ilaa lixdankii dowlad socoto mehli dictator koo 20 sano burbur iyo dib u heshiisiin iyo shabaab dhulka wada haysto inaan weydiiyo xildhibaan daahir amiin jeesow masraal amiin waxaad tidhi baarlamaanka ayaa la heer keeni doonaa oo arrinkan hadduu sax yahayna ansixin haddii kalena hor istaagaya inta aan ka wada ognahay ama sida war-saxaafeedka xalay ka soo baxay madasha qaranka marnaba laguma xusin in go-aamaday soo saareen in loo gudbin doono baarlamaanka marka dabeed baarlamaanka hadduu ansixiyana la qaadan haddii kalena lagu noqon doono iyagu haddayna kolba ayna meelaba ku carabaabin in baarlamaanka loo soo gudbin doono inta ogaalkeena ahna ayna jirin hadda ka hor madashu go-aamo ay gaadhay oo loo soo gudbiyey baarlamaanka ama go-aamada gaadhayna loo soo gudbin jirin baarlamaanka sida loo bartay kalsooni intee leeg baa lagu qabi karaa in laydin hor keeni doono oo arrinkan uu idinka lagii soo gudbin doono oo go-aankiisa ama go-heediisa u dambeysay idinka ada yeelanaysaan kalsooni intee leeg baa lagu qabi karaa taa sida hadda ay wax u socdaan kusoo dhow inshaa allah one minute nagu soo koobaya axmed waa mahadsan tahay horta marka ugu horreysa kelmadda ah hadda ka hor lama keeni jirin meesha ka saara hal dowlad ilaa dowladdii barasate cabdullaahi yuusuf oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkeeda oo halkaa hadda ku jira xuseen ciidiid baarlamaanka waxaan marin ma soconayn heshiiska sidaan oo kale ah haddii ay dowladdu isku daydo inay afgarad u badasho oo ay baarlamaanka la baal marto 10 xildhibaana warqad qoreysa waxaa loo wacayaa ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii oo laleeyahay keena heshiiskaas noocaas marka wax culays ah inagu haysa ma laha waxaan rabaa laba arrin waa meesha waxa yeela khilaafka walaalaha puntland ay ugu maqan yihiin madasha oo muhiimna u tahay dowladda soomaaliyeed markaan dowladda aan leeyahay baarlamaankaa ka mid a waxaa ka mid a xukuumaddaa ka mid a waxaa ka mid a muxuu ahaa garsoorkaa ka mid a saddexda hay-adood ayaa dowladda laisku yidhaahdaa puntland muhiim aynoo tahay waayo experience waayo ay leedahay dowladihii dowlad goboleedyada ugu da-da weyn lahay ka mid tahay oo iyada ayaa federaalkaba muxuu ahaa waxaan iyadoo kaligeed ahaan oo maday ah oo madayaan ahay waa madibaxaal ahaan arki jirnay muxuu ahaay waa shaatiga quraxsan ee federaalka meesha loogu daydo waaye marka maqnaashaha ay ka maqasha madasha ka maqan tahay waa waxaa weye wax aad iyo aad noo dhibaayo dowladda federaalka laga rabaa ama xukuumadda laga rabaa inay si deg dega ku xaliso hadday xalin waysina baarlamaanka soo faragelin doono aqalka sare oo weliba u qaabilsan arrimahaas ayaan dhihi doonaa gala haddii ay geli waayaan baarlamaanka labadiisa aqalba waa u furan tahay taas waa taa midda saddexaad puntland ayada ruuxeeda waxaan rabnaa hadda xilligan la joogo inay ka waantowdo dowlad goboleedyada afartahay oo meesha jooga waxay iyada ay qabsatay oo doorasho ah inay qabsadaanay rabaan siday iyada 5 sano u tahay inay 5 sano ka dhigtaanay rabaan yay khilaafin saaxiibadeeda shalay iyada ay soo barbaarisay yay khilaafin taas waa iga talo puntland waxaa ka maqan waxay dowladda federaalka quseeya sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen maa la sameyn puntland inay ogolaanshaheeda ay ku darsato waay ama baarlamaanka laga soo doorta ha u soo marto ama aqalka sare ha u soo marto ama iyada muxuu ahay si toosa ha ula soo xiriirta baarlamaanka inay iyadu inputkeeda ay kusoo darsato waaye ma ogoli iyo waa ogolahay iyo sidaa ha loo dhigo iyo sidaas aan ka rabnaa inay keensato waaye baarlamaanka soomaaliyeed ay lasoo xiriirto wax allaale iyo wixii quseeyi waaye oo federaalka ah kuwaan kale dowlad goboleedyada quseeya iyada waxba uguma darin gohed inay tiraahdo ku dhiirigelisoy ku waanisaa la rabaa weliba waa sameeye sameeye ay tiraahdaa la rabaa laakiin wixii federaalka ee dastuurkan wax looga bedelay puntland dastuurkana guddiga dib u eegistana daday kusoo darsatay tan xildhibaanada ene waxaa loo qeybiyey 4.5 baarlamaanada ay u qeybsiina loo qeybiyey daday ku leedahay ayadaan sii rabnaa weliba inay baarlamaanka lasoo xiriirto hadday xukuumadda iyaga isfahmi waayeen dastuurkan saa aan la yeelin sidaa ha loo wado sidaa ha laga dhigo
inay tiraahdo ha la ogaado baarlamaanka garow 1 iyo garow 2 ayaa dastuurkan lagu soo sameeyay waxa 825 xildhibaan ayaa 825 arga ah ayaa ansixisay kadib sidii loo soo waday baarlamaankii 8-aad 7-aad baarlamaankii 9-aad 4-aad laga saaray waxaa la yiri waxna ka bedela waxna ka sameey dhammaystir dastuurkan si loogu diro afti marka dastuurka wax ka bedelkiisa waxaa xaq u leh labada aqal ee baarlamaanka federaalka wasiir aan wax ka bedeli karin cid kale aan wax ka bedeli karin labada baarlamaan iyo guddiga wax soo gudbiyay unbaa wax loogu bedeli karaa marka laakiin dowlad goboleedyada annagoo eegayno muxuu ahaa dowlad wanaagga eegayno la tashayaan siinaynaan xaq u leenahay inaan siino oo aan la tashanno oo aan is wanaajinno puntland ama xildhibaanadii laga soo doortay ha wacdo go'aankeeda usoo dhiibto ama xildhibaanada soomaaliyeed waa isyugumada garoobaha ka wacdo muxuu ahaa go'aankeeda usoo dhiibto yaay aamusin aamusnaanta shibta waxa weye gabadha ugubtaa shibtaa lagu meeriya aabo niman kugu daraa shib bas gabadhaydu waa ugu shee waa aamustee lalee waa shibaa la isku aad iyo aad baad mahadsan tahay xildhibaan daahir waxaan haraa jenyan mutiyi ragal waxaan jeclahay hadda maadaama su-aalaha badanka annaga ku hoostiya aynu waqtiguna uu aada ciidi nogu yahay inaan bal dadkan kale nagala soo qayb galay aan su-aalahooga labalabo qof aan isku raaciyo waxaan kusoo dhaweyn doonaa ayeyahana iyo hirad baan nagu hoosiin ayeyahana soo dhawodana hirad axmedow intaadan ayeeyo hirad aada soo dhaweynin let's give mataqaanaa mr caano geel 3 minutes of his own remarks inuu ku darsado mataqaanaa panelka mr caano soo dhawow waa mahadsan tahay haraaj iyo numaadigii dhammaan waxaan salaamayaa xildhibaanada dhan meesha ku jira iyo wasiirada iyo marti sharifto dhan dumar iyo ragba kolay maxaan ku sheegay wax badan ba arrintan laga hadlayay ilaa maarag saaka aniga shacab ahaan aan uga hadlayo afka shacabka ku hadlaya waxaan dhihi lahaa 2-3 waxyaalood baan rabay inaan kor horta kor taabto waa mido horta arrinta baarlamaanka shacabka waxa ay aaminsan yihiin inaad horta fahamtaan xildhibaanadiina loo baahay shacabku waxay aaminsan yihiin baarlamaanka eedaynta ay u jeedinayaan waxay aaminsan yihiin ama la maqlay ama laga hayaa inuu baarlamaanku baqayo oo baarlamaanka ka baqaayo inuu maaragtay isku imaado go-aan gaaro oo maaragtay dhibaato ka taagan tahay securitygooda taas waa qodob qodobkaas horta inaad ogaataan way fiicnaan lahayd oo runta laidiin sheego qodobka labaad waxaa la aaminsan yahay waxyaalaha gaarsiinaya in go-aamadan wada qalloocan mar walba ay usoo baxayaan waxaa iyadana duhun ah jira in meeshan dadka baarlamaanka ku jira badidooda ay dada isku hubaan yihiin oo ah maxaan ku sheegaa haddii la dhaho hadda baarlamaan oo buuqa la badiyo baarlamaankii la kala iibsanayo isaga laftiisa oo sharci kastoo la rabo si kastuu u qalloocan yahay la mariyo waa wax shacabka aaminsan yahay inaad dhegihiina ku maqashaan weeye ma aha maxaan ku sheegaa wax aan iska califayno ama iska keenayno laakiin boqolkiiba boqol inta meeshan ku jirta waxay aaminsan tahay oo jirta waay waxyaalaha daliil u ah hadda wasiir fiqi ayaa wuxuu akhrinayay qodobadan oo dhahay waxay bilaabanaysaa laga bilaabo saacaddan muddo bil ahay ku hirgelaysaa see buu ku ogyahay inay muddo bil ah ku hirgelayso hadduusan haysan botere kasii dambaysa inuu arrintan ku fuliyo waa qodob su-aal aad u weyn horta la isweydiiyo u baahan waa kow arrinta kaloo loo baahan yahay waxa hadda waxaan idinka dareemayaa raggiina xildhibaanada anigoo weliba si sharaf leh oo mudan idinkugu hambalyeynaya kasoo qaybgalka iyo sida aad wax u wadaan nidaamka iyo qaabka waxaan igalkin muuqata inaad leedihiin weliba sida hadda jeso dhorkeer kusoo celceliyay sharciga waxaa la keenaya baarlamaanka baarlamaanka marki la keeno ama uu baasa ama ma baasayo arrintan horta ma isku haynaa inay wax qaldan tahay marna inay qaldan tahay aad sheegaysaa marna waxaad leedihiin waa la isbaasina hadday qaldan tahay aada u jeedaan siduu qof walba muwaadina u arkaayo xildhibaankan waxaa la rabaa inuu indhaha muwaadinka wax ku arko indhihiisa inuu keliyar wax ku arko lama rabo waxaa la rabaa inuu ku arko gadaashiisa shacabka uu wato oo dhabarka ku sito ma wuxuu u hogaaminayaa wax gurcan oo qalloocan mise wuxuu u hogaaminayaa waddo fiican oo toosan oo dowladnimo lagu gaaro marka waxaan aaminsanahay
أرنت هذا حسين عديد مدن حسين عديد ويري أقول لي أرنت هو إلا جوجيو إني بوينت أو برتنسر نقطة بوينت قال لك كعايو قال لك بلعب مركور إني هاتو إلا جوجيو ما هان كله يهوى إلا جوجيو مدحوينه وحقوق اللعب صدي أو جبيي دستور كقلب كأفرتن إسديداد حرف كيس أ يبقى يقلب كحقوق شجع كواد أفرتن إسديداد كبح فرق السكواد فرق السلوات الواجبي معناه هذا كل واد قرن إنسان قولوا دين الدبان هذا هذا الإنير إنين دول مرة وحقيقة قابن تهاي مركو وهر السقاب بسمات كدولة ده أيو مال وقدع أيو دسن تهاي أسماري أنت أسكو صدق من جسد دسنا وقدم بيسي معلم بهير بسومريس دستور كده ما يصير كل غير ربع أيو توتر قلب كاس بابي وحو وكتم توان كو وان محقوش هذا ولما راي عقتو مري قلب كاس إسأل إيه دولة قبلنا قلب كاس أفرت الإستدلال عاية بعد إس سرح هذا إذا كسكو قلب كأودم بيجي ولا بعد وقلب كأهم مهم سن أو أفرت الإستدلال فرق ولا بعد كبح مهم وياه مهم وياه دولة قبلاتكو هدي وجر مرن for example جبل عن مرن ب كتيرة دولة دو هي هوس قشي جدا وهي هوس قشي محقوش جا واحد إلى هذا فدرالك SSC دولة فدرالك أي أوديك بحيث أنا هوس قشو أنت صدقن إلا إجنور عليه وحقوق رم قطب كاس لبعض هدي أي سن هيشيس وسجلين دولة قبلات كويس دولة قبلات أي قشة وسجلين دولة فدرال كيسكو من الجارة مدلة بس أنا أشقين ساعة الله كتير ساعة أنت لقى حلنا أيه حالك دولة قبلات كاس جديدًا سيدهير شمال الله حليه أكره أيه جديدًا باي أبا هنتاي إن الحليه جبلان الشمالان إس إس سي كو ودن كو هذا قد بدا عن هذا هدي جدبان أما سعدان ودن كان صدح قيود وقيب سمايا وقيب سمايا ساوث ويست كونفور بونتلان وغونيا يسمال وغونيا صدح دولو سيد إماراتكا وكلا بحثن باق كصب بحيث وودن كلا قيوين تيس يمحاكو شاقا كلا سار كيسوا سوطا دولد دان هذا بونتلان دولد قبلد كبونتلان قوب جوغ ماهين سيحان سمالان قوب جوغ نماهين وحنوي وانا كنت مشو عيادنا محاكوشا قامد اللي قارا يا مسيري قاه دولدي اون جوغن و قوب جوغ هن ان للا قارو افر دولد قبلات او الولاد الشي انا قل سو قابي ركود وايد دانا سواي واي وا قابنا يا ان دم استرا انت زيري مركا وحاوي وحاو باهن يا رنتي ارنتان او كريي امدا او انتان سو كيري او دبكان كيري وحاو باهن هي ان دولدان جرت هدا ان قدر سجاشن اللواد لو استاغو مدحوينها او اه كتومشاد دستور ان لغو عقابو او لالهو صور استاغو وحي كينيسا warning sign هذا الرواي عن الريدين لكن وحي كجو جنيسا تلاوة دنبا او قلو عالو تاعد مركا برالمان كو حلو باهي دستور كلغو تنطي قدر كأجينست كو مدحوينها لغو قادو او دستور كو قدر سجاشن اللواد ان لو استاغو او قدر كس لسو استاجي برالمان كلغو قادو وحان قادي كرو one third صدح ميلود ميل كمي ده بارمان كحدو سوچه ديو قدر كسوا انو سعوده او يعني عطبا لو قلينا ايا انتا سدين لبلابو وحا بلابان اسا ان عقاها دول قلو دولت قبل ايدي انا اني ايه ومدح بنانا دان اري مهو ده ايه تاهي ماه دولت دف اني اتاليسو محانكو شاقا دحي اكسكتيف كينا اتاليه ماه مركا ما ملكي ايه دستوركي ايه وحي انتا لغسو شاقينا ايه ان معركتي معلم كريه هبين كريه لغو كم هل دبانا وحنا نقعد سنة لنا عرنتا نسير اسكاء هذا ومراعي ممراعي متاقنا سومالي درعالي كما 25 مليون اتقول انا حمبارتان واي ماه انا سديت قف وهي لسان عدال وحال ليدر كاذو مركو سحسنية هاي وهي لي مركو قلدانية هاي نقبو اكا بحا ما تنتي وما I think أنا كحجي رنتي أنتو عن قال شيء يقب قضبه وسوق عتي absolutely right وأنا كنت أجريه أولي بينه وصي درة هاد قضب كقدم بيا دستور القرآن وحكست أول للسمين يا ملايو إن لقى إن وهذا هشيس مامور إن لقى إن consultation لغو سمية مامور قبلات كهدد شرو إيو كوا صوص عضو حتى مركا تكون نقطيد 142 إيو 1 I think 43 مركا at the moment
NCC waxaan u jeednaa it's putting the cart before the horse. Marka xildhibaanadu markay leeyihiin haddii la keeno flooga baarlamaanka ama waanu diideynaa ama waynu ansixineynaa, marka hore qodob sideedaba bannaan oo baal maray dastuurka hadda noo yaalo. Anyways, tii oo wada tashiga ahaa ayaa meesha laga saaray. Marka NCC qodobkan hadda soo bixisay, anigu haddaan isku soo wada duuduubo, waxay ila eg tahay in doorashadii dadbanayd oo weeyaan oo si kale loo dhigay at the end of the day, oo weliba waxaarna lagu bedelay, lagu daray. Marka doorasho dadban weeyaan, I don't see doorasho cod iyo qofa inay meesha qodobadan lasoo saaray inay ku jiraan. Waa doorasho dadban oo wiji kale loo sameeyey, oo markii horena faarax la lahaa haddana ayeexana loo bedelay. Intaas wax dhaafsiisan anigu aan meesha uga jeedo malah. Haddaan kusoo noqdo mudane Xuseen Faarax, maalintii dhaweyto madashan anagu joogna waxaynu ka doodeynay arin uu madaxweynaha ka dhawaajiyey inuu keenayo dowladahan frontlineka. Aanu taas aanu ku qabsanay xildhibaan Jeso iyo xildhibaan kaloona la joogay, oo aynu dhahnay wuxuu yiri muddadii cayumaneydna ay uu afkiisa ku dhawaajiyey madaxweyne Xasan Sheekh Xafidullah, uu yiri 30 casho 90 days muu yiri ayay ku 3 bilood. Yes, 90 days. Aanu weydiinay qodobadaas ama mandateka ku joogaan and all the detailska ma la idin keeno? Wuxuu yiri lama keenin, mana la ayaa soo gaabi dad badanna sugay fadlan su'aal kale. Mana la keenayo? Way ku tan bay ku xiran tahay. Mana la gudbinayo ilaa la hor keeno maxaa la yiraahdaa baarlamaanka. Taas aanu ognahay ilaa yowmul haada aan weli la keenin. Marka Xuseen Faarax iyo Dalxa ayaan u gudbin lahaa, ma idinla tahay tanna inay kale la noqon la mid tahay ayagoo go'aankaasay soo saareen ee more centralized government ay u egtahay baasho inay u socoto iyo doorasho dadban oo magac kale loo bixiyo? Asalaamu calaykum. Professor Talxa, ku soco su'aashaas insha Allah. Okay. Waan ku maqlaa, ku soco. Hello. Si fiican lagu maqlaa, Professor. Professor Dalxa waa lagu maqlaa, haya hadal. Bismillahi Rahman Rahim. Waa bar kale iyo salaam. Haddii aan soo ururiyo warka, waxaad moodaa doorashadan hadda ay soo saareen qaabka ama qodobada iyaga maamul goboleedyada iyo xukuumadda oo ay isla wada gaareen, oo ayna ka maqan tahay Puntland sida la sheegay. Horta inay qabyo meesha taalla idina ma artay runtii kama qabsoona, oo iyaga laftirkooda ayaa horay sharciyadda madasha ku dhisan wadatashiga ayaa maamul goboleed kasta ama state kasta ayaa nidaamka wadar ogol oo consensus maafi ay noqonayso afka qalaad ayaa waxay ku gaareen wax kasta oo ayaga ay gaaraan in waxa lagu gaarayo inay ahaadaan waxa wadar ogol oo isla markaasna meesha nidaamkii awalba dastuuriga ahaa la rabay in hay-adaha hadday tahay xukuumaddu, hadday tahay baarlamaanku, haddii ay garsoor tahay, waxay halkaasi ku bedeleen inay yiraahdaan heshiis siyaasadeed. Marka heshiis siyaasadeedka wuxuu ahaa mid ka sarreeya sharciga, meeshii ahayd qodobka sarreynta sharciga. Horta halkaasaa meesha adduunya dhanba marka u horreysa xaqiiqadan marka aan ka hadalno
شرعي او صحن او دستوري او كدقن كيسا سيدي للربي لو فوليي اما لو فولينيو حقيقة ما جرتو